كلنا تيون اكسن ادا ودا يالله وامرك لي برامج كني فلانكاين تا ورك وربنا دينا عدنا سياد عالم كدن قضبادات كما قلي دونتان وررك انه حقو وين تركيغا او كسو جوابي هنجبادي دلكا غريك جاي ميليتاريغا قضبادا كلا دا ودا كما قلي دونتان وررك وعلى دينا عدنا سياد انا سيرتا او لا غوانسد انت لا ميليتاري لغو خرايا كدي مركا ود هلالدي بربرين غولها غودي قرمدي مودوباي او سنه كان ولا شيغاي انو سندي دوني سمركا ريسن مدخدو كو ايما دونين مغالدا نيويورك قضبادا كلا دا ودا كما قلي دونتان وررك وعلى دينا عدنا سياد انا كونفرت السودان وحاي شيغتي ان ايسن هبا يراتاي او غلانين saldig military inay siiso dalka masar oo ay kaga duuli karto ethiopia qodobada kale dadada kuma doontaan wararka walaal dhinaca dunida caalamka dhana waxa kamida wararkii ugu dambeeyay ee dalka mareykanka oo isagana la sheegay in gacanta lagu hayo dalal kale duwan ee gacanta ku hayaan in la helo dawadii xanuun ka faafa daran ee covid 19 qodobadaas iyo kale kuma doontaan waa 10kii bishii June 2020 markala iyo barnaamijkan falanqaynta wararka walaal dhinaca dunida waa maalmo 4 dawadayaal aan ku bilaabay sawirkan aan ugu horeeyay mid kamid la taliyashii sare ee maxamed bin salman bin abdul aziz gacan midku waha ayaa la sheegay inay isku dhaceen ka duna wax xiray ayadoo ay soo badanayaan dadka oo xirxiraya maxamed bin salman isla markaana ay isfahmi diideen ayaa wararkii ugu dambeeyay waxay sheegayaan in haatan dadka la xiray uu kamid yahay badar al asakar oo la sheegay in la yahay maalmihii iyo toddobaadkii ugu dambeeyay wakaaladda wararka Reuters ayaa sheegtay in badar laga waayay goobii lagu arki jiray iyo isagoo aad ugu xidhnaa baraha bulshada oo had iyo jeer wax soo dhigi jiray Umar Abdul Aziz oo kamid ah dadka mucaaradka ku MPS isla markaana ku dhumaalaysanaya dalka Canada ayaa bartiisa Twitterka wuxuu ku soo qoray inuu isweydiinayo halka uu ku dambeeyay asakar wuxuu yiri asakar xaggee buu ku dambeeyay iyo bartiisa Twitterka ku soo qoray kadibna maalin kadib ayaa waxaa baga asakar lagu soo la soo saaray hadal uu jeediyay mid ka mid ah dadka aqoonyahanka dalka reer Masar ama ninka caanka ah ee markaasi loo yaqaano Dr. Mustafa Maxamuud qodobad uu jeediyay ayadoo ay sheegayso warbaahinta dalalka reer galbeedku in aan la garanayn cid isticmaashay bartiisa Twitterka maadaama aan la garanayn meel uu jeeniyay cid dhigay waxaa si saraakiil magacooda diiday oo Saudiyaan ay sheegeen in kaas la xiray lana luguna hayo meel ama goob aan rabin haddeerto in la shaaciyo arintan waxay imaanaysaa iyadoo 19 kamid ah qoyska reer boqor iyo kuwa kale ee talada dalka la wadaaga maxamed bin salman uu jeelka u taxaabay kolka isfahmi diideen ama ay ka soo horjeesteen qorshihiisa uu ku doonayo inuu ku noqdo boqorka dalkaasi ayagoo tan iyo intii la dilay jamaal qashooqji sanadkii 2018kii ay dad badan ay dalbanayaan in aan talada dalka MPS lagu sii deynin maadaama samcada dalka gabi ahaanba ay dhimatay ama uu dilay halka nagala socotaan dawad yar la war ugu dambeeyay warbixin dhinaca dunida caalamka oo dhan qodobo warbixin oo baydi hayaa haatan golaha guud ee qaramada midoobay shirkii sanadlaha ahaa sanad walba bisha September ayuu dhacaa bisha 9aad ee September leenado ayuu sanad walba qabsoomaa inta badan waxaana ama sanadihii ugu badnaa ee haatan uu galu jiray waxaana sanad walba halkaas isugu yimaada hoggaamiyasha caalamka oo qodobada ka jeediya kuna soo bandhiga markaasii waxyaalaha dalalkooda ku saabsan iyo waliba in ay fursad u helaan inay madaxda kale isku arkaan oo halkaas xidho iyo calaqaado weyn ee ku soo bistaan haatan madaxweynaha golaha ayaa ku dhawaaqay inuu san jiri doonin sanadkan shir noocaas Tijani Maxamed Bande oo ah markaasii madaxweynaha golaha General Assembly ee dalka waxa haya talada waxa haya golaha dalka Nigeria ayaa waxa uu sheegay in aysan sanadkan hoggaamiyashu isku imaan karin wuxuu yiri hoggaamiyashu ma imaan karaan magaalada New York sanadkan waayo maxay yiri ayuu yiri madaxweynuhu sidiisuba ama hoggaamiyaha dal u sareeya kaliyii ma socdo dad aad u badan ba mar walba la socda sidaa daraadeed waxa badan san khatarta ku saabsan ayuu yiri in ay arin weyn oo xanuunkan ah ay timaado oo dadkana ay dhibaato aad u xoogan ay soo gaadho ayuu sheegay maxamed tijani waxa uu yiri sida muuqata ama aynu aragno xanuunka faafaha daran ee covid 19 ku wuxuu dhibaato xoogan ku hayaa dunida qaabka cusub ee aan doonayno in looga qayb galo ama ugu dhaco shirka golaha guud waxa uu noqon doonaa mid aanu isla eegno ayuu yiri isla markaana uu noqdo mid la isla eegayo oo laga tashado ayuu ka wadaa kadibna ay qaramada midoobay dib ka shaaciso sida uu ee ka doono sawirkiisu qaabka ay ergooyinku ugu qayb gali doonaan shirka waxa wararka qaar ayaa sheegaya in laga yaabo in shirka lagu qabto barta online ka ee maqriyo muqaalka halka la sheegay in suurtagalnimo kale ay jirto in shirka dib loo dhigo dib loogu riixo waqti kale si markaasi ay u noqoto mid ergooyinka ka qayb qaataan waxaana arintan ku soo beegmaysa ayadoo dunida oo dhan xanuunku ku badan yahay laakiin dalka Mareykanka uu yahay dalka hadeerto ugu ballaaran ee xanuunku u soo ritay dadka jaamacadda Johns Hopkins ee dalka Mareykanka ayaa waxa ay sheegaysaa in dalka Mareykanka ay 2 milyan oo ruux ku dhow yihiin dadka xanuunku u hayo
هل دي سجال بقول يلي إحنا كن أوقف أيو حنون لا إلتران دالك مريكا كما وصورت هل كبقول يكوب يتمن كن أوقف نؤدري وحينا شاقان إنا يتاسد هاي خطرت يقوبا أن يتشان السحاب كان سوحاي شاكتاي إن شان بقول يستيد يتمن كن شان بقول أوقف أي حنون كاسو لدنا دين تاسو كدقان إن saddex jibaar dadka xanuunka wari ay la ildaran yihiin ama ay hayaan sida jaamacaddu ay sheegtay waxay sheegtay in magaalada New York ay la doonayay in shirku ka dhaco laftigu ay tahay tan ugu daran oo 380,000 oo qof xanuunka uu hayo halka dhimashada magaalada kaliya weeye ee qaramada madoobay ku taalana ay 30,400 oo qof oo xanuunka uu hayo ama aan dhaho u dhintay ama ay ku dhinteen magaaladaas taas oo ka dhigaysa in ay xataa magaalada New York kaliya ay dalal badan caalamka ku yaal gaar ahaan ku xanuunka ugu daran ee dadku ku dhinteen ay ka tir badan tahay ama ay ka ballaaran tahay dadka u dhintay halka dagaal socotaan daawadayaal waa warar waalo xogii ugu dambeeyay dunida oo dhan ee inteena ka bixin wararka ka imaanaya qaramada midoobayna xogiyaha guud ee qaramada midoobay waxa uu sheegay in dunida ay cunta laan soo food saaris waxa uu sheegay in xanuunka baa ka soo baxay golaha guud ee qaramada midoobay gaar ahaan Antonio Guterres ayaa waxa uu sheegay in ay u muuqato dunidu inay hel galayso gaajo baahsan kadib markii xanuunkan faafaha daran uu waxyeelo weyn u geystay iska socodka shaxnadaha iyo qulqulka dunida Sir Antonio Guterres ayaa waxa uu yiri 820 million oo qof oo dunida ka tirsan ayaa gaajo wajahaya 444 million oo ruux waa caruur da'doodu ka yartahay 5 jir wuxuuna sheegay in taasi ay khatar weyn dunida ku tahay dalalka wax haysta ayuu ugu baaqay in la dadajiyo dhaqaalaha lagu bixiyo cuntada iyo nafaqada caruurta iyo in kor loo qaado baahiyaha degdegga dalalka u baahan xanuunka faafaha darani waxa uu salka ah waxyeelo ugu geystay ayuu yiri dhaqdhaqaaqii dhinaca wax soo saarka dhaqaalaha iyo gaar ahaan tan cuntada ayadoo badqabka dadka ka sakow haddana uu nafaqadii dadku ay cuni lahaayeen qaarkood ka dhigay mid shaki ku jiro maadaama dalalka qaarkood ay aad u hoos ugu dhacday wax soo saarkoodii dhinaca beeraha iyo sidoo kale shaxnadihii la daldali jiray ee dalalka la gaarsiisay jiray gaar ahaan dalalka aan lahayn cuntooyinka ama isku filanshaha dhinaca cuntada aan gaarin tusaale ahaan arrintaas waxaan ku xasuusanayaa Soomaalida Soomaaliya oo ah wadan qani ah ama dhulka Soomaalida oo dhan waa wadamo ama ku wanaagsan waa dal dhan oo ku wanaagsan wax soo saarka dalagyada kala duwan laakiin Soomaalidu waxa ay cuntada dibadda ka timaada arintaas barnaamij hadda kor way ka sameeyney dabeeshana qiimaha mar walba umada Soomaalida waxaynu karnaa inaan ku dhiirigelino in arintaas laga shaqeeyo dhawaan waxaan insha Allah rajayn doonaa inaan ka sameeyno daraasad cilmiyeysan oo aan la kaashanno dadka aqoonta u leh dhinaca beeraha ama aan doono dood ku saabsan sida baahida looga bixilaa adoo haysta dhul beereed ku wanaagsan oo wax Allaah leh aad ku beerto ka soo bixi kara inaad bariis iyo baasto Brazil iyo laga keenay Talyaaniga iyo Hindiya inaad cunto oo runtii sokorta ku badan tahay oo aad iyo aad ugu badan tahay cuntooyinka loo yaqaan markaas ay ku badan tahay cuntooyinka aad iyo aad ay ugu badan yihiin sokorta iyo cusbada aad ugu badan yihiin inaad cunto waa sidaas sida loo sheegay Soomaaliya wadanka Soomaaliya xanuunka macaanku aad ugu soo badanayo waayo cuntooyin inagu in la soo baxno iyo qudrad ma cunno qudraddii wadankeenu qaniga ku ahaa lama soo baxayno masiiba inaga haysata arintaas runtiina arinta waa inaynu aad iyo aad uga hadalnaa oo waayo dawladdu arinta xoogga ma saarto mas'uuliyiinta oo dhan xoogga ma saaraan mas'uul kasta Soomaaliyeed wuxuu xoogga saaraa siyaasadda haddii mucaarad yahay haddii muxaafid yahay haddii talaha yahay tusan talahaynba hal qof oo horumarka dalka ka hadlaya arkimis maalintii Ilaahay soo gado waxaan daawanaa ama aan fiirsadaa dad badan oo Soomaali ah oo madax ah qarkood madax soo noqdeen kuwa kale hadda yihiin kuwa kale markaad fiiriso qofkaasi 100 kiiba 100 wuxuu ka hadlayaa siyaasad kursi la isku haysto talaan doonaya inaan qabto inta uu u dadaalaya waa naftiisa uu waa nafsi fiiri hal qof oo oranaya dalka ma rabaa inaan wax loo qabto dalkan waxa saa ka dhiman dalku cunto iyo xoso saar ma laha dalku waxu male marka waa inaynu inagu isku tashanaa dadkeena wadanka ka dhidhiyay ee dhalinyarada ah ee aqoonta leh ee qarkood beeraha yaqaanaan ee qarkood tabacsha yaqaana waa inaynu inagu wax qabanaa wi waa inaynu inagu wax qabanaa dabeeshana qiimaha leh arintaas waa muhiim maalo walba la yiraahdo dad waa la soo tuu waa la soo baryo tamaya arida arin wanaagsan ma aha dawadashina qiimaha leh aan ku sii qabo wararka waaweyn iyo calaamada dhinaca diblomaasiyadda ee dalalka Koonfurta Aasiya ee loo yaqaan badda liraahdo South China Sea ayaa waxa la sheegay in dalka Shiinuhu uu cadaadiska ugu badnaa ku hayo dalalka muslimiinta ah ee ugu waaweyn ee xaggaas ku yaalla dalalka Mareeshiya iyo dalka Indonesia
وعلى شيء إن خلافك كتاعن قان كذا سود أما بدأ وين اللي هذا سود تشاينا سي أي أم وقت إن ذلك شيء هو وذلك سي قان تكلينا يسدد إشي كسور بحين عصب أول صوص هاري وعلى شيء إن ذلك شيء هو أم وقتهم بد ذلك ستعتعنيه دون ينا إنه كخصبو إن أي كتاعن حبها قنقة ee badasi la aaminsan yahay inay ka mid tahay badaha adduunka ugu khayraadka badan dhinaca asliida iyo macdanta kale ku jirta ayaa la sheegay waxa ka mid ah dalalka kale dhibaatooyinka haysta dalka Brunei oo asaguna la sheegay in ay u muuqato in laga Brunei halkaas dalka Mareeshiya tusaale ahaan markab ka qoday gacanka qaybta la yiraahdo galbeedka Capella ayaa la sheegay in ay handadeen maraakiib dagaal oo leeyahay dalka Shiino kuwaas oo dheega dheega u saaray kadibna handadaad xoogan iyo cagajuleen ku qaaday sida ay sheegayso hay'adda dhinaca badaha iyo isku dheelitirkeeda la yiraahdo the Asia Maritime Transparency Institute ee loo soo gaabiyo MT waxay sheegtay in ay dawladda dalkaasi Mareeshiya ay ka cabaranso handadaad xoogan dawladda dalka Mareykanka ayaa sheegtay in ay iyadu barbar taagan tahay dalalka Indonesia iyo Mareeshiya dhawaana waxa gacanka khatarta badan ee badda Yellow Sea ka gudbay maraakiib dagaal oo Mareykanka u leeyahay kuwaas oo markii dambe ku xidhay Taiwan ayagoo sheegay in aysan amar ka qaadan dawladda dhexe ee dalkaasi Shiine Shiinaha ayay uga hanjabeen hadii ay sii wado cadaadiska ay dalalka ku hayso gaar ahaan dalalka Philippines dalka Mareeshiya Indonesia iyo Brunei in ay gali doonto dagaal adag dawladda dalkaasi Vietnam ayaa iyadu qeyladaan waa hore ka soo saartay oo ku tilmaantay in Shiinaha waxa ay halkaas ka wadaan ay tahay hab adag oo ay u asteeyeen in ay military halkaas ka dhisaan awood badan oo ay ku handadaan dalalka laga markaas laga tuturro yahay sida sheegeen qaybta labaad ee wararka waxa la dhinaca dunida daawaday daqiiqteen.